aasaaska ciidamada booliska Soomaaliya oo lagu kala qabtay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland oo kulan lagaga hadlay amniga la qaatay gudiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha wakiilada Soomaaliland. Munaasabad markale lagu calay masaaray madaxweynaha Awdal State Professor Cabdisamad Ibrahim Nageeye oo lagu qabtay magaalada London ee dalka Britain. Kulan lagu weynaynayay hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya oo lagu qabtay degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir. Dadweynaha ku nool Soomaaliland oo cabasho ka muujiyay sicir barar ku yimid sarifka lacagaha qalaad iyo qodobadii wararka Britain iyo xubintii Kiiko. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaa xilligan la diyaara wariyaha iyaga Aways Maxamuud Dilcoob oo ku sugan studiya TV Royal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qadar yar oo xayeysii soo kooba kadib u diyaar garooba daawadayaal. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعنا ونكسن دات كان داوانا يو إذن هنتين فا ميلو بو أجوكتان كسو دوادا ورك عالم كاية تلفشن كرويل ورك وحيدن كاية مانا يا حرنتو تيفيكي كلي يهي مغالة مقدشي عاسي مدى دالك الصوماليا وحان إذن أخرين دونا أنيقو أه أويس محمود جلعو قد بدأت كو داوان دون تانا وحا كمي دا munaasabad balaaran oo lagu weyneeyay 72 sano ka hor markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayna ka qayb galeen masuuliyiinta ugu sareysa dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya sida faahfaahinta warkan ee noogu heysa wariyeena Deeqa Aadan Axmed munaasabada siyaar sare loo soo gaasimay isla markaana lagu xusay 72 sano guuridii ka soo wareegatay 1943 oo ahayd markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabada waxaa ka soo qayb galay labada gole ee dowladda madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale bulshada ka soo qayb gashay iyo sidoo kale safiiro ka socday beesha caalamka. ugu horeen waxaa salaan sharaf qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo salaan sharaf ka qaatay qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliya oo gaadhay kacyaar ku soo bandhigay afaafka hore ee xarunta General Kahiye School Blues ee magaalada Muqdisho. munaasabada oo khudbado kala duwan ay ka jeediyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeen waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sareeye guud Maxamed Aadan oo sheegay in la muraan ay tahay in dadaallo iyo sidoo kale horumaro dhanka ciidanka lagu soo kordhiyay isla markaana Soomaaliya iminka ay ka tallaabsanayso sida uu sheegay dib u dhici soo gaaray. oo ku hadlayo magaca taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sareeyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenkiisa iyo dableyda iyo xaasaskoodaba, anoo intaas magacooda ku hadlaya, waxaan hambalyo kal iyo laab ah oo uga sugo xoogga dalka Soomaaliyeed u soo jeedinaya ciidanka booliska Soomaaliyeed. taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sareeye guud Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo ka hadlay munaasabadda waxa uu sheegay in ciidanka loo baahan yahay isla markaana wuxuu kula dardaarmay madaxweynaha Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha oo ay quseyso mushaaraadka ciidanka in la kordhiyo. madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu sidoo kale ugu baaqay in ciidanka booliska iminka dadaallo badan ay wadaan madaxweynahan uu garab ku siiyo. runtii 72 guurada waxaad ka garan kartaan da'da uu hay-addan ay jirto oo ah hay-adaha ugu faca weyn marka laga hadlayo qaranka Soomaaliyeed ee hay-adihii u dhismay. si uu ku soo kabtana wax sahlan ma aha, laakiin annaka oo ka tixraacayna 5-6 tiir ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay markuu xilka qabtay oo ay ugu horreysay amniga, ayaan anakana waxaan rabnaa inaan amniga intaan ka qaban karna aan ka qabanno. madaxweynaha Soomaaliya oo munaasabadda soo xiray ayaa ugu horreen waxa uu sheegay in ciidanka
أي كدكتور نادان إسلامر كان لوغة بهاي هاي قريد إيو كو هادالك لوغة الصومالي وايت هاي مهمة كارا إلا سيو سانة صوصة الحس دون أساسك عيدك بوليس كان هور مربا دان أو نكا صوماليغا قريد إيو لوغة با لوغة بهاي هاي لكارو تاليسك عيدنكا بوليسك صوماليات هور كعايو تاليوهو دا تاليكو حيجينا دا سراكيشا سراكي الحيجينكا إلف ليدي دب ليدي جديدكا انتبا iy haasaskooda waxaan leenahay hanbal iyo sanad guurada 70 iyo 2 ee ka soo wareegtay aasaaskii booliska Soomaaliyeed ee inta kadib sida da'du ay tilmaamayso ciidanka booliska Soomaaliyeed waa hooyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed taariikhdoodii iyo halka ay soo mareen iyo wax qabadkoodina waa laga soo hadlay waana la soo bandhigay marka waxay tilmaan u yihiin cad oo muuqata da'dooda iyo maxaa ku jiraaday curadnimada ay maxuu ahaay ciidamada qalbkiisa ay curad u yihiin ka sokow soo kabashada dalkeena maanta iyo meesha ay maraysa ayaa booliisku u yahay mithaal 72 sano kadib ayaa maanta waxaa loo dabaaldegay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya iyadoona munaasabad si heersare loo soo agaasimay lagu qabtay xarunta General Kahi ee ciidanka booliska Soomaaliya ee gobolka Banaadir deeqadin Ahmed Royal TV Muqdisho gudii hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay taliyaha ciidamada booliska ee Soomaaliland ee saraakiisha amniga sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray wariyeena Eindurus taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeye Guuto Cabdillaahi Fadaliibaan ayaa waxa uu hortagay gudida arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Soomaaliland kulankaasi oo ay saxaafadu dibadjoo ka ahayd ayaa markii uu soo ilaaday waxa ujeedada kulankani uga warbixiyay gudoomiye ku xigeenka gudidaasi Mudane Bashiir Tukale waxaanu yiri raisanay ama su'aal lagu ka weydiinay arrimaha nabadgelyada dalka iy xaaladda guud ee nabadgelyada dalka halka ay marayso arintaas oo ka dhalatay socdaal gudidu ay gobolada ugu baxday iyo wixii ay ku soo aragtay oo ay taliska booliska wax ka weydiinaysay iyo baahiyaha badan ee ka jira maxaan ku dhahay haday tahay baahida booliska iyo sidii wax looga qaban lahaa oo de waxa aanu gobolada ku soo aragnay waxa kamid ahay de kulli baahidu ma wada daboolna sababo dhaqaale awgeed marka wixii wax laga qaban karo iyo sidii loo dabooli lahaa ayaanu taliyaha iyo maxaan ku raayay korneel kula socda oo ah taliyaha gaadiidka ee booliska Soomaaliland geesta kalena waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland sareeye Guuto Cabdillaahi Fadhiil Iimaan waxaanu sheegay muhiimadda guud ee kulankani lahaa waxaanu yiri waxaan wax iska weydiinay xaaladda guud ee nabadgelyada dalka nabadgelyada guud ee dalku aad iyo aad u wanaagsan tahay meel fiican baan mar saax inaha aan iska wareysanay si wanaagsan baan u soo fahanay waxa nagu dhamaatay wixii aan iska wareysanay si guul wanaagsan baan u dhamaatay waa hawlaha ciidanka booliska uu dhameeyay ayuu may wax naga weydiinayay waayid Druus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya TV-ga caalamiga ah Royal Hargeysa wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kaga qayb galay munaasabad ballaaran taas oo lagu weyneenayay 72 sano ka hor markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya sida faahfaahinta warkan uu noogu soo diray magaalada Beledweyne wariyeena Xuseen Jimcaale Diine munaasabadan oo ahayd mid lagu maamusay aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku aasteysan 20ka December 1943 maanta oo kale waxay ahayd maalintii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed munaasabad lagu weyneynayo ayaa maanta lagu qabtay xarunta saldhigga dhexe ee degmada Beledweyne waxana ka soo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan degmada saraakiisha amaanka iyo wafdi uu hoggaaminayo wasiirka amniga oo maalmahan Beledweyne ku sugnaa ciidamada ayaa goobta waxa ay ku soo bandhigeen gaadha ka ciyaar kala duwan Yeah.
ugu horeyn waxa halkaas ka hadlay Colonel Isaaq Cali Abdulle oo ah taliyaha qaybta booliska ee gobolka Hiiraan waxa uu ka sheekayay duruufaha adag ee ay ku shaqeeyaan ciidanka booliska ugu horeyn waxa leeyahay hambalyo waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradii aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed sanad guuradii 2022 ee aasaaskii ciidanka booliska Soomaaliyeed ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa la aasaasay 1943 waa ciidankii ugu horeeyay ee la dhisay ciidamada qalabka sida waa hooyadii ciidamada qalabka sida waxaan u hambalyeynayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreenkaas Maxamed Sheikh taliyaha ciidanada Maxamed Sheikh Xasan Xamud taliyaha ciidanada sarreeyayaasha saraakiisha sare saraakiisha dhexe ku hoose alif leh iyo dad leh xasuuskooda dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo ku ciida ciid wanaagsan sanadkan sanadkiisa kalena ku gaara guul iyo barwaaqo dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka yiraahdo ciidanka booliska Soomaaliyeed waajibaadka ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ballaaran yahay waxa weeye ilaaliyaha sharciga ilaaliyaasha sharciga difaaca qaranka Soomaaliyeed waxaan filayaa madan wasiir oo arkaysa ciidankan waa qayb ka mid ah ciidanka gobolka Hiiraan khaasatan satliga beledweyne waxay isugu jiraan dhowr qaybood oo ah ciidanka saldhigga caadiga ah qaybta taraafikada qaybta ilaalinta dambi baarista duqa degmada beledweyne cumar aadan deeqo oo madasha ka hadlay waxa uu u hambalyeeyey ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan jeclahaa inaan hambalyada halkan ugu soo jeediyo dhammaan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed kuwa ugu sareeya kuwa ugu dhexeeya iswatoorayaasha arifley dable xaasaskooda dhammaan waxaan leeyahay hambalyo kuwa rasan guulyada salka sanadkiisa lagalaya ku gaarsiiyo bashbasho barwaaqo saacad wasiir waxaan kuu sheegi lahaa hal fariin ciidamada booliska waxay ciidamada isku dhaqa qaarkood hadda waxay jiraan xagga madaxweynada amniga ee degmada Baryeer ay ka qayb qaadanayaan ayagii Baritaniyaba sida ay usul tahay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo gunaanadkii khudbadaha soo xiray ayaa isna dhankiisa hambalyo u diray ciidanka booliska Soomaaliyeed waxana uu sheegay in mushaaraadkooda ciidanka booliska ay bixin doonto dowladda dhexe bacda salaam waxaan rabaa marka uu raacsanay ilaalada hambalyo ciidanka booliska Soomaaliyeed ee maanta jirsaday 72 sano waa sanad guuradii 72-aad ee ka soo wareegtay ciidanka booliska Soomaaliyeed maalintii la aasaasay waxaan hambalyada aan filayaa dhammaan laga bilaabo dabley saraakiil xigeen taliyaal dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda iyo caruurtooda waan leeyahay hambalyo intaas kadib runtii ciidanka booliska Soomaaliyeed waa la ogyahay inuu yahay hooyadii ciidamada qalabka sida ma waa hooyadii aabihii ciidamada qalabka sida Xuseen Cabdi Jimcaale Diine Royal TV beledweyne waa tahay daawadayaal wiilalkaad nagala socotaan waa telefishinka Royal waxaana daawanaysaan warkoo idinkaga imaanaya xarunta TV ee ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya markana ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ayna soo gaaray waxaa maanta magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubada hoose lagu maamuusay sanad guuradii 72-aad ee ka soo wareegtay waqtigii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo madax kale oo ka tirsan maamulka Jubaland sababta oo ay ku soo bandhigeen ciidanka booliska gaadka ka ciyaar iyo waliba astaamaha lagu talagalay ciidanka booliska ayaa waxaa goobtaasi qudbada ka soo jeediyay gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibrahim Maxamed Yusuf Timirjirac iyo gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose Cabdirashid Cabdullaahi Kooni waxayna ka hadleen sida loogu baahan yahay in la adkeeyo lana dhiso ciidanka booliska dhammaantiis qaybiisa kala duwan baanbeydiisa taraafikadiisa isboortigiisa iyo dhammaan ciidanka booliska oo maanta dabaaldegeena aan maanta halkan u joogno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh runtii waxa weeye waa maalin farxad leh
todobaatan iyo laba guulada ka soo wareegtay asaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aynu maanta xusayno si wanaagsan u xusnay ciidan gaardiyay oo runtii sida hadda gabadhii horeysay ay sheegtay qiiro leh u baahneen waa wax indhaha iyaga ay arkaan way kaliya aan waxa loo baahan yahay in uu la isweydiiyo saddex su'aalood haddaynu nahay reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba xaggee ayaynu shalay joognay maantana xaggeen joognaa xaggeense u soconaa saddexdaas su'aalood ayaa waxaa soo koobaya waxyaalaha ay marxaladaha aynu soo marnay saddexdaa su'aalood ayaa soo koobaya haddaan midda hore ku hormaro markii laga soo gudbo 1991-dii la qabtay meeshan aanu hadda fadhinay Kismaayo meeshii aynu ka bilownay iyo meesha hadda aynu joogno waxaan xasuustaa subaxii xaruntan la furahay qaabkii iyo siday u taalay saraakiishan iyo ciidankan quruxda badan ee labisan qaabkii iyo noloshii ama sabab meesha siday ku joogeen yar xasuustaa madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubbaland iyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Jubbaland ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay ciidanka booliska iyo waxyaabihii laga soo maray waxa uuna sheegay madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubbaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag in la dhisi doono ciidanka booliska maamulka Jubbaland isla markaasina qaybtii koowaad ee u soo dhamaatay tababar loogu qaaday dalka Djibouti sida uu sheegay madaxweyne ku xigeenka maamulka Jubbaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waana kan xilli uu ka hadlay arrimahaasi maanta waa maalin aad iyo aad u weyn waa maalin taariikh ku leh ummadda Soomaaliyeed waa maalintii 72 sano ka soo wareegatay asaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed ciidamada booliska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada qalabka sida waa asaaskii ciidamada qalabka sida waa bilowgii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxay nasiib u yeesheen inay ahaadaan hooyadii ciidamada qalabka sida Soomaaliya waxaa saasi la'eg kamid ah 72 sano sanad guurada ka soo wareegaysan garanaysaan waxay dhaleen xoogga dalka Soomaaliyeed bay dhaleen waxay dhaleen asluubtay dhaleen waxay dhaleen nabad sugudday dhaleen waxay dhaleen dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya dhaleen 72 sano baa ka soo wareegay xilliga la aasaasay Cabdulqaadir Cabdirsaaq Soofi Cabdulqaadir Jijile Televisionka Royal Kismaayo munaasabad lagu caleemay saaray madaxweynaha Awdal Estate ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan ayaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Britain sida faahfaahinta warkan oo noogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Daacad munaasabadan ayaa ahayd mid lagu caleemay saaray madaxweynaha maamul goboleedka Awdal Estate Professor Cabdi Samad Ibrahim Nageeye oo markale golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida maamul goboleedka Awdal Estate ee u doortay inuu sii ahaado madaxweynaha Awdal Estate saddexda sano ee fowda inagu soo hoysa qaar ka mid ah waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa sheegay in sababta keentay in markale madaxweynaha maamul goboleedka Awdal Estate Professor Cabdi Samad Ibrahim Nageeye loo siiyo inuu sii hayo xilkan muddo saddex sano ah ay tahay in waxqabad muuqda uu ka qabtay deegaanada maamulka Awdal Estate halkan caawa waxaynu wax uga dabaaldegaynaa ixtifaalna uga sameynaynaa muddadii loo kordhiyey guddida guurtida iyo commissionku ay u kordhiyeen madaxweynaha Awdal Estate marka xafladdii waynu bilaabanaynaa caawa waxaanu isugu nimid inaan halkan xaflad ku qabanno xafladdaasoo aanu ku soo dhaweynayno madaxweynaha Awdal Estate waa xaflad aad iyo aad maaragtay qaali u ah waqti wanaagsanna ku beegantay haddii aanu nahay guurtidii Awdal Estate waxaa nagu waajiba markay marxalada caynkaas oo kale yahay dhacaan inaanu gacanta la soo galo dhex galo toosino turxaan bixino wax alla wixii wareer ahe jira aanu bannaanka ka dhigno waanu badbaadinaynaa inaanay Awdal Estate burburin marnaba ciddii isku dayday inay burburisina ay iyagu ka shanlayn doonaan ka soo qayb gashay xafladdan
هاد باني دين سلام يا رقية ضربة أنا جوا أحمد وحنال كان وكاد ليا حفلة الناس يقولن مت إيش رفت له أو آه ماذا حوينها ولو جديدية سد حسنه بعد ما وقت جي هراء ماذا حوين ماذا وها أي دماغي واد مهات سنتين تتكلم يمت واد مهات سنتين واد مهات سنتين مرك الله بات وحلاه يعني جوا بروفيسورية وإسلام أركان مدحوين عوض الستيت وحنالك كسلام يا لمان تتكرر عوضل يا لمان تتكرر عوض الستيت عوض الستيت واحد يجري من ده أفر سنة ضارة من ده أفر تسنة ضارة يا برد بولي بقى مرك برد لو قدره من ده أفر تسنة ضارة واحد بضم هقابته ويسكت على دعيسي وان قيب سميني قبل قبل بنقوليني قيب قيب ير بنقوليني لكن واحد دون تها هاتو واحد بدن بأمدة رير أوضل وترتي وحيا بها يوترتي واحد لسوك هو بكرا يمانتا معها هم اللي دي ده يهمي جي ده واحد أهاين مت قبل كأوضل اي ربطو اني كاقر ديكتو فدرال كسوماليا ده يكو صوترتو هم اللي دي ده واحد كلو كجرتي اني أمدة رير أوضل حريسو و اي كاقر ديكتو أمد ايو قمد حبنان و قدهو ده رنتي اسمام الله وأنا عيدنا رنتي قد ما فريسة العيدنا معامل كودة إيه هرومر كودة إيه لغاله هذا دا سير عودة الستيت جرتي سيدة عنصو شاكي واحبا ضبا يقبطي وحيا واحا يقبطي مركان بدمت أتشاكنو وحكم دا الدون كدامانتي وحا يقارسي سي قد يدر هير عودة عودة المحيطاي ولا يقاني مكا عودة الوحيطاي هل دا تكتو محام كودة هذا حفيسي هذا الدولة دا إنكريسكا هذا تلاود الستيت بأن هي والوغرانية إن وحاتها إن قبل وقويك سوماليا كم بدا إن تاود كتميد والوغرانية عود وحنا قارسيي دي عود الستيت بقارسيس هذا بلجيم تكتو إيا هذا فرانس تكتو إيا هذا جيرماني تكتو إيا هذا مريكان تكتبه دد بدن بأخير عودالا أخير عود الستيت أيا رنتي قارسيي سيدا أنا دي شيء جيو أول الستيت سيدا سكتهاي وتباقل ويريرتهاي وضعيف لكن هذا نشقة ضيقة بتهوي بضنتها لندن شو جي إيه كمريكان شو جانا بدو اللي هو هالكيس يسكدرا وينوقنا يوم بدي نوين على يدو فر بضن ويسكدوه أنا ليه وذكرين لكن قف قفكا قف قفكا كلي جي يوم بدينا كم إذا أيات تيالة وكرنتي كتيالة بضن وما راح كلا وكهول بضن أو كشقة بدن أو أنت سومالي الآن ولا اعتراف لها هذا اللي حبت حبت داسي أوضل كتمد أنا هذي يجي هالجنية دجال كتيرين وأنا لهين سوماليا ومد سوماليا سومالي الآن هي سوماليا مكراها سوماليا وحوي من لو يعدو إلا يو يمحكون هذا إلا يو يرهس كمبون مدحوينها مامل قبلات كاودل استيد بروفيسر عبد السامد إبراهيم نجيا يا بلنقة هذه إن ديجان هذا مامل كاودل استيد وقارسي دونو وحقبض مغضاء محمد داعت رويال تي في لندن واتحدى وضيال وليها الكادنا غلاسو عطان واتلفشن كرويال وحنا داونا يسان وركو إذن كيما نايا حرنتو تي في كلية هي مقالة مقدشو إعاسي مدى دالكا سوماليا مناسبات بلاران و لغوصو بندiga يهيدة هاي داقان كدالكينا سوماليا ينكا قيب غلين مسوليين تا قوال كبنادير ايا لغو قبتي دقمدي هلواء اي قوال كبنادير سيدا فافاهين تا وركان اي نوغو هسوريهينا نسركين حاشي نوري برنامج كان لوغو مقع داري داقان كا سوماليا او حالي لغوصو بندiga يهي دقمدي ياقشيد اي مقالة دا مقدشو ايا وحاكا قيب غلين قدومي كوحوغين كا قوال كبنادير يو حبنا كترسانس لغوال كبنادير سيدو كلا وحا قوبجو كاها مرت شرف بضان اي كوحا فان كا يداقان كا قوال كبنادير madasha madadaalada dhaqanka Soomaaliyeed ee yaqshi lagu soo bandhigay xalay ayay kooxuhu ku soo bandhigeen murtida iyo ciyaaraha dhaqanka Soomaaliya uu caanka ku yahay ugu horeentii waxa kulanka ka hadlay gudoomiyaha hay'adda wacyigelinta iyo wada tashiga CCA maxamed ajiib oo soo qaban qaabiyay barnaamijka sharaf kaare inoo tahay in dhalinyaradeenii Soomaaliyeed la baro dhaqankoodii
ruuxaantii ummad walba oo jirto waxyaabaha ugu muhiimsan oo adduunyada la isku garto waa diinta iyo dhaqanka ilaahay nagama lumiyo diinta iyo dhaqanka labadaba burburkii ka dhacay dalkeennana waxyaabaha ugu badan oo na gaarsiiyey waxay ahayd dhaqankeenni baa ku burburay jiritaankeenni baa ku burburay institutionadii dalka ka jiro dhan oo aasaasiga ummad walba waxay adeegyo u ahaan lahayd ama dowladnimo lagu gara lahaa astaamihii burburay gudoomiyaha degmada yaaqshiid oo madasha hadalla soo dhaweyn u bandhaa ka jeediyey ayaa tilmaamay in bandhigyadan oo kale ay sare u qaadayaan isdhexgalka iyo nabadda magaalada muqdisho runtii aada aada u mahadcelinaynaa annaga haddana reer degmada yaaqshiid waxaan habeen maalinno taagannahay inaan dhaqanka kor u qaadno inaan nabadgelyada ka shaqayno degmada yaaqshiid sidaa u sheegteenba waa degmo ballaaran bulsho badanna ay ku nooshahay runtii waxay u baahan tahay dadaal badan dadaalkaasna waa ku jirnaa gabagabadii barnaamijka bandhigga dhaqanka soomaaliyeed ee degmada yaaqshiid lagu soo bandhigay ayaa waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka gobolka banaadir mudane maxamed aadan diiriye oo isagu tilmaamay in isdhexgalka bulshada ay ugu horeyso ciyaaraha iyo sidoo kale dhaqanka macnaha ay leeyihiinna ay leedahana waa in dalka dib loogu dhiso oo jidadka lagu dhiso burbursan oo aada aragteen sidaas darteed degmada yaqshiid waxaan uga mahadcelinaynaa sida habsamida leh oo qiimaha leh oo canshuuraha guryahoo ay uga socdaan waxaana rabnaa in la sii hormariyo canshuurahaas sida uu gudoomiyaha gobolku sheegay meel codlaa ma ka bixi doonaan lamana geyn doono waxay dib ugu soo noqon doontaa dadweynaha gobolka banaadir degan marka inaad mar kastan degmada aada la garab istaagtiin oo bulshadu ay noqoto bulsho horumar iyo qadarin leh oo maamulkeeda qadarinayda nasrakiin xaashi nuure royal t v magaalada muqdisho mas-uuliyiinta xisbiga kulmiya ayaa magaalada burco soo dhaweyn ugu sameeyey laba xubnood kuwaas oo dhowaan ka soo goostay xisbiga wadani sida faahfaahinta warkan oo inooga soo diray wariyaheena maxamed ibraahim british xaflad ballaaran oo xisbiga muxaafidka ee kulmiya uu kusoo dhoweynayay egas xildhibaan cabdirasaaq maxamed jaamac cabdirasaaq maxamed toor iyo weliba marwo aamina xasan samater aamina saado oo kasoo digaregtay xisbiga wadani ayaa habeenkii xalay ahaa xaflad loogu qabtay hotel city balaasa magaalada burco waxaana xafladdaasi kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka mas-uuliyiinta xisbiga kulmiya ee gobolka togdheer cuqaal iyo weliba marti sharaf kala duwan waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay egas xildhibaan cabdirasaaq maxamed jaamac cabdirasaaq maxamed toor iyo weliba marwo aamina xasan samater aamina saado oo kasoo digarabtay xisbiga wadani waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida toor waxaan halka kan doonayaa inaanu ka caddayno oo ka sheegno mla marka ugu horraysa sidii loo tilmaamay in aanu ka soo digarogannay oo ka soo baxnay xisbiga la yidhaahdo wadani una soo baxnay xisbiga la yidhaahdo kulmiye una soo baxnay xisbiga la yidhaahdo kulmiye annaga oo taageeradayadii cududayadii aqoontayadii iyo kartii wixii aan lahayn garansiiyada annaga oo ku tala jiray inaanu dadaalkayaga xisbiga iyo musharaxiintiisa ku biirino waxaan ka tirsanaa xisbiga wadani waa run odayaashiis iyo madaxdiisaba waan ahaa waa xisbi qaran nin odayahoo qaranka u madaxiina guddoomiyii u yahay sida dadka qaarkii anigu nin caytamaya miyihii laakiin waanu isnabadgelyeynay anigu ahay aamina xasan samata raage aamina saado waxa aan ahaa xisbiga wadani guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka togdheer waxa aan ka imi labada kun iyo shan iyo tobanka bishii koowaad shan iyo tobankeedii waxaanan ku biiray markii hore labada kun iyo afar iyo tobanka bishii koowaad kowdeedii waxaan go-aan qaatay markaanu kala masha noqonay aanu kala luqad noqonay aan isfahmi weyne xisbigan in aan ka guuro labadii kun iyo shan iyo tobankii bishii koowaad shan iyo tobankeedii iyadoo aan si hagar la-aana ugu biiray aniga oo aana wax allaalay iyo waxaan ku xidhan jirin xisbiga kulmiye waxaynu u qabannay xafladdan oo ujeeddadeenu ay tahay quruxda badan ee si fiican loo soo ajiibay ee waxgaradka iyo cuqaasha iyo madaxda iyo dhallinyarada iyo haweenka intaba ay ka soo qayb galeen waxaynu u qabannay
عبد الرساق محمد جامع يا من سادو حسن سمطر يا تاجر يا شودة أيام حفلة كانوا قبل كسر بحي الله بقف الله بدوبا إن أنتنا آمننا يتاجر بك أوين كحس بيجا وداني عبد الرساق محمد نوي هاي حلبانا دي قلها الديان كأي هراء آيه نسوه دوينينا وحاو دنكو سوه دوينينا إذن كي يتاقير ياشي نبقى عمى فران اندى فران قلب فران بعد دنكو دو سوه دوينينا وحاو دنكو سوه دوينينا بهوين تحس بك كلمية السلام يا أني قوكو هاد يا أفكو قلها دحي حس بك كلمية وحاو نوقبني حفلة دن إلى أن يكون هناك أي شخص يحتاج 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 إلى أن marka hore waxaan soo dhaweynayaa sida odayaashiigu reer ay sheegeen anigu ku hadlaya afka xisbiga kulmiye oo aan kamid ahay oo aanahay aasaasayaashi xisbiga kulmiye baad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku soo dhaweynayaa waan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa Cabdirsaaq Maxamed iyo Saamiin waxaan ku soo dhaweynayaa si mugliye miisaan la ugu soo dhaweynayaa aan gudoomiyihi waxa weeye golaha deegaanka ee hore ee ka soo digaragtay xisbiga wadani ee u soo digaragtay xisbiga kulmiye Cabdirsaaq Maxamed Jaamac Cabdirsaaq Maxamed Toor iyo gudoomiyihi garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee xisbiga wadani Aamina Saado welcome soo dhawaadaan leeyahay markii hore aan gacmo furan soo dhaweynayaa marlabaadka waxaan aad iyo aad iyo aad iyo si mugliye miisaan leh uga waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa taageerayaashii ay nagala maqnaayeen waan u dhitinaynay laangadaan u ahayn waan u oomanayn waan u baahan walaalnimo kalgacalnimo tolnimo xisbinimo kulbiyanimo waxaan idinku soo dhaweynaynaa inaad idinka iyo بحوين تي كل مية عادس كحقوق تيهين مليي او اي كم مديهين ما يرتو هوري اي قوة دقمد برحو قولي هي دقان كي هوري ايو اينا تا ليرا هضا امين سادو وحالين اي ولا ليال قحما فران كسو دوادا عبد الرساق محمد تور امين سادو وحالين امين كسو دوادا كسو كسو كما يدعون مغنية وهو مغنيدين وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك محمد إبراهيم حسن محمد بريتش ترفيشك عالمي الرويال تليها قيبت بوليس كي مغالة جيبلي ودوان حلقان لو مغعابي ايا حلقة كلاو ريغة تليه هوري سيدا فافاين تاوركان او نوغو صدير وريهينا سكري راغي تليها اسوبي قيبت بوليس كي قبل كي جيبلي ايا حلقة كلاو ريغة تليه هوري قيبت بوليس كي قبل كي جيبلي munaasibada xilka ay kula kala wareegeen taliyaashu oo ka dhacday hotel maamus ee magaalada gabiley ayaa waxa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degme ee gabiley dhalinyaro oo qaal iyo saraakiisha kale ee nabadgelyada waxana ugu horeyn halkaasi ka hadlay bara saabka gobolka gabiley mustafa abdi ciise shiine maayirka magaalada gabiley maxamed amiin umar abdi taliyaha ciidanka suluub gaashaan la sare Hussein Gabiley taliyaha cusub ee qaybta booliska oo qaal iyo marti sharaf kale soo dhaweynayo xalkii loogu wareejinayo taliyaha cusub ee qaybta gobolka Cabdi Muuse Cabdullaahi
وقهري وحن لنا إيطاليا كسره وقبلك وحن رجينا إن شاء الله تعالى إيه وذا شقي في عنينا نحمر الدانتو قبل كن قبل نو قبل كاهي لبا أريا بارتي كسره وينا سيدي أبرع وشقي نسي قالوا ولا شقي نيسي خسي في عن وبارتي رجينا هنا ولا شقي أدي أكبر كسره ويننا هذه هرية هنا وانحنا كسره تينا لما تقولي يوم كان رايحك تجيك أسطره هاي قبل كيف رأوه يقبل كنيس ويكلم روسي قبل كان حد يقول لي هاي وعيرف ربنا وان كاف يرى تبي كاف يرى أيك كمبارك وجسد ترتيب وعند فلان هاي رايح الكاف وأسطره وعندو كل هوسي أنا هاي تيجي ما هكنا نروسو بدري يشغل بدري طارون ما هكنا مدح لنا واحد شيء ليا هنا سيد أمور السنة دي ليا هيدا هو نور اللي هاي سبايا سطوره أنا مو ولا شيء عندهم. كم واحد بدن الله يسعى تري مجرى كل كده بيه بدن كم عدا تبيه يسوي بيو كوبي سوا حام خليك أنا ريبوت ما نلا تبيه بدن مجرى وطبعا دور خلاص ما تين هوري على أي ثاين الله تعالنا وآه تبيه رنتي أنا مو ولا شيء كل كده كجرى دنا إلهي دنا بلاد كبر gabagabadiina waxa halkaas xilkii kula wareegay taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Gabeley iyadoo xilkaasina uu ku wareejiyay kusimaha taliyaha qaybta ahna taliyaha ku xigeenka qaybta gobolka Gabeley Mujaahid Lixle سكرين إبراهيم رويال تي في قبل كقبل سوق كلي إبسيق حولها نول إيه مقالة بوريما يا سركع لغا دريما يا سيدو أوكوصا ورما يوريهينا عبد الله داهر وعيس سوق كلي إبسيق حولها نول إيه دقمدني بوريما أيا مدوين كو دنبيي أو سحر كيسو سيكا عيي إكادي بابار بحسن أوكو دفتا إيار دنك كلي دولة دوهوز إيه دقمد بوريما أو إيادو عشورتي كل بلابتي حولها لكلي إبسينا يو إسلامار كان أيكا ديريين ددوينها كوغن عصادا سوق كلي إبسيق حولها نور يوغو تلمامي إن أرنتاني دولة دوهوز إيكو كعدي أي تهيميدا كو قلدن يهين ددوينو أرنتاني كهاد ليا أيا وحي رهدين dadku way dhibaateysay dhibaatada halka dayalay dowlad hoosaadta tiin dadku waa abaara dhacay dhibaato ha dhacday waxa laga dayay neefka seelada ay ka soo qabo lacagtaas waa dayanta oo wadaragti biya malaha deer malaha meel xoolo arsadan malaha dad bay ku taala wadaragti waa meesha biyo maraya waa seelada waxa weey meesha horta waxaan ba xaf laga siiyay waxba lagu ma soo celiyo taban kuna shirinaate waxuna kordhisana weey taasi waa taawada yaantahay fadli guud ahaaneed halkan waxaan ugu nimaadna qashina way nigan arkay imka meesha buuxa suu taagan yahay darkaysi xaarkii dadkii iyo wixii bilaa nadaafad yaan aroorteen naga iska nagaanteeda ku erna marka waxaan leenahay maadaama cashuurti aad kordhiseen waxaan leenahay naga soo hagaajiya qashinkan iyo waxa yaalan niga ku shaqalay aad gurtiine maayirka degmada Boorama oo la xiriirnay ayaana noo suurta gelin in aan wax ka weydiino arimaha sixirka iyo sidoo kale cashuuraadkani ay dul dhigeen balse waxaan arintani wax ka weydiinay mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama xildhibaan Ibrahim oo arintani ka hadlaya ayaa waxa uu yiri laakiin dad saxaafadoodu ku wax buunbuuninaysan de buunbuuniya laakiin waxa ka fiican wax buunbuunisana sal yar aad lahayn inaad wax qabadka iyo horumarka ka jira degmada ka warantaan baa loo baahan yahay isku soo wada duubo iyadoo muddooyinka u dambeeyay ayaa baara baahsan ka taagnaayeen guud ahaanba gobolkani awdal ayaa waxa maalmihii u dambeeyay soo ballaarinayay sixirka xoolaha nool kaasi oo aha marba marka ka dambeysa mid sii kacaya ay arintani cashuurta lagu kordhiyay ka dhigtay mid laba jibaarta sixirkii xoolaha waa Abdullahi Daahir Wais TV-ga caalamiga Royal magalada Boorama waa taadawadeel intaas ay nagu soo gabagabeenaya warkii aad kala socoteen telefishinka Royal warka wuxuu idin kaga imaanaya xaruntu TV ku leeyahay magalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya intaan ku kulmi doono warkan warka xiga waa baahda Royal TV ee Muqdisho idin leh assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh